فكر آد وبدن أي عيارتني استعمالي ساعة كبي أهانا ويكسيحيني ساعة هدي آد عيارتن قولي رادو سيبع عيارتو وحاكو سومري دونتا وقت لو مقابان يو لغا قولي سنيو مركزنا وحا دريمي ساعة أراكتي أحسيدي أدنوك إنو سن وحباكو هارين عيارتن قونا وحا إكو غارسيني ساعة أي مسكاحة غارسيني ساعة مرحلة أغدن بيسا إن سعرنو سن مسكاحة دي وحا استقماشاكو مهارين تاسينا طبعاً وسببتا بقلال كسير أغدن بيي تدك عيارتن عياريين تدكونا كليا مدونيان عيارتن قو إني فهمان أهن لكن وحا دونيان إني فهمان فهم كاللفتي سبحوية هاي هرتا أرنتا سنة رنتي ووحا بني آدم إنا قد لغيا بريغان يرا يراها أدبان أحيسيني يي قياريه أغوري إن وقتها بلابين وحا كميدا جيستا كمبيوتر كي أغورينا وحان سو إبسدي أنيقو ستيت جرأة وقتها نا يارت جيستا أيانكو قوليستي انتا وحي كدن بيي وحن فهمي ان كمبيوتر مركا الله استعمالي كريو اذي يبغان اني قبان كريان كمبيوتر دونا اي سي بلارين كريان اوود مسكحيانو اي ليضا هاي ادونكو مانتا وحا امريا قاب فرچوالا حتى قياري ان فرچوالا قد اي كريو اناغونا وحا انو فهمي اني يهين مركا ماشا اوكو حبون اي الگوريثم كا مركا لغود جابن كريو لغو هرمارين كريو قيارونا واشايق اوكو حبون وايا بدن كودو ببقى اي هير لغا قادا اي ليهين سيدا ترتيد وحا آل أفضد كل بهاركا إيا لغا قاري كاريو إن عبري كاريو سيدا ترتيد وحا دونا إنا دنتسيو فيديوين بالهورماركا إيا آيغو أمارت فيشل انتليجنسيو آنوكا قارني ماركا بال عيارتان إلا إيغا عيارتان نا بدن كنو إنا الأركتان مان فيليا وحاد كنتروليسا ماركا كوبد إلا لوكا كاقا نقضو وحانا لغا ربا إنا دميسو ميدا بدا جي ديغانك توقلا sida darted ay ayga waxaan ku tijaabinay isagoo inuu wax barto oo marka bal kubada ciyaari karayo waqti dhig waqti go'an oo ku dhameyn karayo meelbadaas meesha yaala ee ayguna marka hore ciyaartani waxay tahay ma garanayo waxa laga doonayo ma garanayo ciyaarta waqti ku dhameynayo ma garanayo hadaba markii aanu ku tijaabinay boqolkii ciyaarada ugu horeeyay waxaad arkaysaan in ay aygu uu sawir lahaysanin mar walba marka uu gafayo markii hadana 300 jeer markaa aanu qiyaarsiinay wuxuu noqday markaa sida qofka bini'aadamku u qiyaari karo kale inuu u qiyaari karo laakiin hadana waqti kale ayaanu siinay waxaanu markaa siinay in 200 jeer karo dheerada inuu si qiyaari karo 500 jeer markuu qiyaarina aragtii markaa naga qajibisay oo naga qajibsan buu soo saaray waxa uu na sameeyay kubadiiba xagga sare ayuu geeyay isagoo qiyaarinin ay kubadiiba labada dhanad ay dhameysay qalmi baarayaashi arrintan wadayna horumarkan uu AI-gu sameeyay aad iyo aad bay ula yaabeen halkaana marka iyagii waxa uga soo baxday in haddii AI-gooda ay horumariyaan oo waqti badan la siiyo inuu marka waxyaabo arrintan ka weyn iyo ka cajabsan inuu qaban karayo sidaa darteed anagu talaabadii labaad aanu qaadnay waxay ahayd waxaad ogtihiin ciyaartan gool yiraahdo inay tahay ciyaarta adduunka ugu adag waana ciyaarta bini'aadamku maskaxdiisa ugu sarreysa intuu isticmaalo oo marka dambe guuleysto ilmi baarayaasha ee ayguna muddo aadu badan waxay ku tamaninayeen qaabkii maal maalmaha ka mida ay markaa iyagoo AI-gooda isticmaalaya ay ugu guulaysan lahaayeen qofka adduunka ciyaarta gooda ugu yaqaanaa doonaysa inay tisho may ma doonayo waxaan si doonaya qaabkan u noolaan lahaa waxaan ahay ciyaaro khibrad dheer u leh ciyaarta goo sidoo kale waxaan ku guuleystay European Championka waxa aana ku dhashay China markii aan 17 jir ahaa waxaan doonayay nolosheyda inaan isbeddel ku sameeyo taasina waxay ahayd sababta markaan Faransiiska u tagay halka markaan tagayna waxaan isku dayay inaan ciyaartii goo iloobo laakiin macquul weyn noqon weyday waayo wax walba oon soo bartay oo noloshayda ku saabsani waxa uu lug ku lahaa goo goona waxay noqotay muraayad oo kale marka aan goo arkana noloshayda ayaan ka dhex arkayay anigana goo waxay ii tahay nolol qaadiya magacaygu waa Demis Hassabis waxa aana leeyahay shirkad AI ah ama artificial intelligence taasoo London ku taala oo magaceeda la yiraahdo DeepMind
ama maskaxda qotada dheereed maadaama oo tahay qofka Yurub oo dhan ugu aqoonta sarreeya ciyaarta goo waxaan jeclaan lahaa inaan kugu qasuumo xafiiskayga London ku yaala adigana waxaan doonayaa inaan si gaar ah kula kulmo oon kula wadaago project achiever oon ugu magac daray AlphaGo kaasoo aanu hadda ka shaqaynayno oonu gacanta ku hayno haddii aad xiiseynayso fadlan na soo booqo emailkan markii aan arkay ma kala garanaynin inuu run iyo been kale yahay waxaana is idhi hey waan iska aqbalaa waxaan ku diidayaa anigana wax walbaaba cajiib buu ila ahaa haddana waxaan doonayaa inaan markaa booqdo DeepMind si aan u ogaado projectkan ay markaa goo ku wadaan waxa uu yahay waxaanu go'aansanay Mr. Far inaan ku soo qasuuno shirkadayadan DeepMind waxaanu doonanay cilmi-baaris aanu wadnay inaanu isagana ka qayb gelino cilmi-baaristayadiina mar walba way sii wanaagsanaanaysay mar walbana waxaanu arkaynay inaanu horumar sii samaynaynay haddii aanu nahay kooxda DeepMind-na markii hore waxayna la ahayd in AI-gayaga aanu markaa programmino arrin gariib ah oon dhici karin ayayna la ahayd markii horena waxaanu isku daynay bal ciyaarta inaanu markii hore aad u fahanno kadibna bal aanu isku dayno ciyaartaasoo kale maskaxda ciyaarta lagu ciyaarayo inaanu samayn karayno haddii aanu markaa arrinta awoodno waxaanu arrinta uga faa'iidaysan doonaa teknolojiga waxaan uga faa'iidan doonaa inaanu bulshada markaa ku qaawino waxa aanu la doonaynaa in AlphaGo ay u fikirto qabka maskaxda bini'aadamka oo kale projectkayagan AlphaGo-na waxa aanu wadnay markaa oonu ka shaqaysiinaynay oonu programmininay muddo 2 sano ah aniguna ciyaartan go master demis waxaan kala hadlay muddo 20 sano ka hor ahayd arrintanna inay noo hirgasho muddo dabcan waqti aad u dheero ilaa 20 sano ah ayaanu sugaynay ciyaarta go-na inaanu AI ka dhigno runtii waa arrinta waa horumarka ugu weyn ee artificial intelligence uu gaadhay sababtoo ah muddo aad u badan oo intaasoo qarniya ayaa dadku geemkan eegayeen waxayna arkayeen ciyaar geemtan ka adagay inaysan jirin horena u soo marin taasina waa sababta maadaama ciyaarta guud ay aad iyo aad u adag tahay markaanu isku dayno in AI-gii aanu dhex gelino in markasta aanu ku guuldaraysanayno sababtoo ah ciyaartan go qofku maskaxdiisa ayuu aad uga shaqaysiinayaa annagana waxa hadda aan rabnaa inaanu qateyno haddii ciyaarta go aanu markaa AI-gayagu uu ka badiyo inaanu arrintii ugu weyneyd iyo horumarkii ugu weynaa inaanu gaadhnay haddaba master fan markii uu noo yimid waxaanu u soo bandhignay oo aanu u sheegnay ujeeddada iyo hadafka aanu halkan ugu yeedhnay muusan ahayn in projectkan aanu wadno aanu markaa uu naga caawinayo oo projectka uu nala soo dhexgeliyo ma aysan ahayn waxaanu se ugu yeedhnay inaanu samaynay project AI ah kaasoo markaa la ciyaari karaya qofka ciyaarta gooda yaqaana isagana saasaanu markaa ku qasuunay master fan wuxuu yidhi markaa waan qoslay waan yaabay ma aniga ayuu program AI ila ciyaari karayaa okay kulli waa xufuuda saasaanu sari Master Shane waxa uu yidhi dad badan baa u maleynayay in AI-gu horumarka uu gaari karayo in ilaa 10 sano kadib la gaari karo kuwo kalena waxay u maleynayeen arrintan oo kale inaan weligeed la gaaraynin sababtoo ah ciyaartan go inaad badiso waxay u baahan tahay maskax bini aadam oo aad u fikiraysa Mrs. Chenisna waxay tidhi ciyaarta go waa ciyaarta ugu dheer ee qarniyadii u dambeysay sida joogtada ah loo soo wada ciyaarayay marka dusha laga qiimeeyana waa ciyaar fudud laakiin u baahan maskaxda ugu badan master frankina waxa uu yidhi waxaa jirta hal nooc ama hal tallaabo ood qaadayso oo ah inaad kirinkaaga yar aad markaa boodhkacda dul dhigayso hadafkaaguna waxa weeye inaad abuurto koox markaa keena ah ama dhagaxan yar yara oo isku xidhxidhan kuwaasoo markaa isku wareejinaya meel goob ah oo bannaan sidoo kale marka aad ku wareegto markaa dhagaxanta kaasoo horjeeda markaad afarta jaaba aad kaga wareegto waad qabanaysaa ciyaartan markaa waad ka dhex saaraysaa dhibcahaaguna waxay ku xidhan yihiin goobaha aad markaa ku wareegto iyo goobaha aad haysato ee adigu ku wareegtay dhibcahaaguna ku xidhan yihiin ciyaartu markay dhammaatana qofka hela markaa goobaha ugu faraha badan inta ugu badan qofka ku hareereysmay qofkaas ayaa guulaystay sidaa markaad u fiirsana runtii waxay kuula muuqanaysaa ciyaar fudud laakiin marka aad fadhiisato eed meeshii aad miiskii dul fadhiisato ayaad arkaysaa markaa adeega ay ciyaartani leedahay iyo maskaxda ay ciyaartani u baahan tahay maskaxduna waxay odhanaysaa waan garanayaa waxa la iga baahan yahay inaan sameeyo laakiin hadda wax aan sameeyo iyo markaa tallaabo aan qaado ma garanayo ciyaartan go-na kombiyuutaraadka runtii aad iyo aad bay ugu adag tahay inuu kombiyuutarku markaa tallaabooyinka qaado sababtoo ah ciyaarta chess iyo go markaynu isbarbar dhigno tallaabooyinka aad ciyaarta chess qaadi karto ee ku bannaani waa 20 tallaabo oo kala duwan halka ciyaarta go ay ku bannaan tahay 200 oo tallaabo oo kala duwan sidoo kale 200 tallaabo
انت مدكستا معقولك كا اي عدنا معقولك نقون كرت ان لغا سيقادا فربني واحي كاقبتو واحي كبانتاي حتى اتمسك الدنيا دا او دندوليا لا سيدا درتد حدي حتى لمان كمبيوترات كا الدنيا دا لا او دن اتصو قادتو اوت كمبيوترات كان مركا مل اد هل مليون او سن اد كشاقي سيسو عرنتا سي حتى كما في لا ان اي حسابي سو او يشيكتو تلابة دا او معقول سن اي مركا لقادي كاريو oo ka dhigan dhammaan talaabooyinka la wada qaadi karay sidii u dhin yihiin ma wada xisaabin karayaan. Taasina waa sababta haddii qof bini aadam ah oo ciyaarta koox khibrad fara badan u leh aad u weydiiso ood ku dhacdo talaabadan maxaad u qaaday haddaad ku dhacdo, oo maxaad godkan ugu guurtay ood godkaa kale aad ugu guurtay haddaad ku dhacdo. Keliya waxay ku odhanayaan talaabadana ay la muuqatay inay sax tahay. Sidaa darteed haddaba annaguna waxaanu doonaynaa inaanu markaa la nimaadno algorithm aad iyo aad xariif u ah kasoo qiyaasi karaya qofku marka talaabada uu qaadi karayo iyo talaabada uu qofku is-oran karo malaha talaabadana saxa qofku is-oran karayo inaanu marka aanu sameyno. Sidaa darteed master fan maadaama ciyaartan khibrad fara badan u leeyahay waxaanu marka aanu ku nidhi shan ciyaarood baanu kula ciyaaraynaa, adigana waxaa kula ciyaari doonaa AI-ga iyaga. Master Fana wuxuu yidhi hadda waxaan la ciyaarayaa Alpha Go baan la ciyaarayaa. Aja oo iga soo horjeedayna dhagaxiisii buu dhaqaajiyey isagoo marka Alpha Go talaabada ay qaada ka daba qaadaya. Aniguna dabcan waxaan aaminsanaa inaan dabcan ka guuleysanayo sababtoo ah program baa ila ciyaarayaa. Ciyaartu marka ay bilaabatayna khalad baan markaa sameeyey. Khaladkii tirtiina ciyaartii markaas ayaan ku waayay oo ciyaartii waa layga guuleystay. Master Fan wuxuu dareemay in ciyaartu ay xoog badan tahay, wuxuuna xaqsaday sidii u malaynayay inaysan wax ahayn, wuxuuna ogaaday program iska caadi ah inuusan waxani ahayn. Master Fan wuxuu yidhi ciyaartii labaad waxaan go'aansaday balqaabka aan waxu ciyaarayo inaan wax ka bedelo, laakiin dhibaatadu waxa weeye mar labaad baan haddana guuldaraystay. Tii saddexaadna waa layga guuleystay, tii afraadna waan guuldaraystay, xataa tii u dambeysay waa layga badiyey. Waxaan laygaga badiyey shan iyo eber. Alpha Go ayaa dhammaan ciyaarihiina guuleysatay. Master Aja ayaa wuxuu yidhi markii uu faan uu guuldaraystay haddana guuldaraystay haddana guuldaraystay, waxa aad dareemaysaa oad wejigiisa ka dareemaysay in culayska soo saarayay uu markasta ku badanayay uu ku sii badanayay. Dhowr jeeraha markii laga badiyey ciyaartu markii dhammaatay wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan baxo oon dibadda u baxo si aan balaawo u soo qaato. Waxaan ku odhi balaan ku raaqo wuu diiday, wuxuu yidhi may keligii baa waqti soo qaadanayaa. Master Fana wuxuu yidhi Todi waxaan u sheegay markan waa markii koowaad ay taariikhda dhacdo in qof bani aadam ah oo gooda aad iyo aad u yaqaana oo khibrad dheer u lahay inuu markaa uu ku guuldaraysto oo uu ka badiyo program yar oo la sameeyey. Waxaan ugu tidhi haa waan ognahay. Warkiina warbaahintii ayaa ku faafay. Warbaahintiina markaa waxay yidhaahdeen sida tan, CNN baa waxay tidhi cilmi baarayaasha artificial intelligence-gu waxa ay xalliyeen ciyaartii Go, weliba waxay ku xalliyeen waqti ka soo horreysa waqtigii la filayey, 10 sano waqti ka soo horreysay ku xalliyeen. Kombiyuutar loogu magacdaray Alpha Go ayaa wuxuu awood u yeeshay inuu ka badiyo qof bani aadama oo champion-ka Yurubiyaanka ku hore uu soo guuleystay. Cilmibaarayaasha artificial intelligence-guna tallaabo aad iyo aad weyn bay qaadeen. Cilmibaarayaashii arrintan horumariyeyna waxa ay dhaheen qaabka aanu Alpha Go u tababaray waxa weeye inaanu tusinay 100,000 oo ciyaarood ay ciyaarayaan dad aanan ciyaartaas markaa khibrad u lahayn. Dhammaantoodna internetka ayaanu kasoo download garaynay. Markii horena waxaanu aragnay in Alpha Go uu markaa inuu iska dhigayo sida dadka ciyaarta ciyaaraya oo kale inuu iska dhigayo. Kadib ciyaartii ayaanu intaasoo jeer ku qalinay, waxaanu u ogolaanay inuu markaa isagu isbaro. Alpha Go lafteeda ayaa markaa ciyaartay ilaa malaayiin jeer markaa ku celisay oo kolba qaab kala duwan u ciyaaraysay. Malaayiinta jeer ee ciyaaraysayna mar walba waxay baranaysay khaladaadka ay gelayso. Sidaa darteed isla aragtidan ay Alpha Go markaa wax isku barayso. Arrintaasoo kale ayaa mustaqbalkeenna markaa dhaqaajin doontaa. Teknolojiga ay Alpha Go ku shaqaynayso ee wadnaha u ahnaa waxaa la yidhaahdaa Deep Neural Network, oo ah dareemadayaal qoto dheer kuwaasoo dabcan matasha oo iska dhisha sida neuroniska ama dareemadayaasha maskaxda bini'aadamku ay u shaqayso oo kale iyaguna u shaqaynaya. Dhowaana maadaama awoodda kombyuutarku marka ay sii kordhayso, neural network iskani waxa ay noqdeen marka wax arrin aad iyo aad marka u xoog badan. Haddaba maadaama Alpha Go ay baratay sida ciyaarta Go loo ciyaaro, arrinta muhiimka ah waxa weeye waa barashada, sababtoo ah mashiinka laftiisi ayaa marka isagu wax baranayaa. Dhammaan algorithmkana siduu u dhan yahay waxa qurxinaya waxa weeye mashiinka laftiisi ayaa wax isbaraya, isaga ayaa markaa baranaya. Markuu arrintan intaasoo jeer ku celiyo, markaas ayuu isagu wax baranayaa.
annaguna haddii aan lahay programmo marka aanu programmino intii aanu ku programminay wax ka badan ayuu markaa isagu keenayaayo intaas jeer intuu isku celiyo ayuu isagu markaa wax isbarayaa maadaama uu mashiinka u sidaa sameynayana innaga bini aadamka ah wuxuu inoo ogolaanayaa markaa in markaa goobaha ay ka mid yihiin ee sayniska iyo caafimaadka inaynu markaa inaguna heer aada u sarreeya aynu hadda kasii gaari karayno arrintaana tallaabadii ugu horreysay ee ugu weyneyd waxaa inoo muujinayaa alphago heerka aynu ka gaarnay master fan ayaa wuxuu yidhi xaaskayga ayaa isoo wacday waxaana igu tidhi ha eegin internetka sababtoo ah dadkii oo dhani waxyaabo xunxun bay kaa sheegayaan waxayna wada hadlayaan ciyaartii aad ku guuldaraysatay ee alphago ay kaa badisay waxayna leeyihiin master fan ee yurub muddo badan buu ku noolaa ciyaarta goona khibrad uma lahaa waa qof aan ciyaarta waxba ka aqoonin sidaa darteed buu yay alphago uga badisay arrintaasna runtii aniga way dhaawacaysay wayna igu adkayd ninkii alphago aasaasayna waxa uu yidhi tudowga khibradda u leh go waxay aada uga shakisanaayeen awoodda ay alphago leedahay waxaan la isweydiinayay oo la falanqaynayay sideebay talo mar labaad ma ka guulaysan karaysaa dadka khibradda badan u leh ciyaarta go annaguna brogaraamkayaga mar walba waanu sii horumarinaynay algorithmka ee ayagana waxaanu isku daynay xataa meesha ugu sarreysa u gaari karayo inaanu gaadhsiino si aanu bale u eegno intee in la eg ayuu markaa wax isa sii bari karayaa kadib waxaanu isku daynay inaanu qaadno tallaabo kale oo ah inaanu tartan aad iyo aada u weyn inaanu gallo lisi dol waa ninka adduunka dhan jambiyanka ugu haysta gooda waana ninka ciyaarta gooda markay timaado ugu maskaxda badan kaasoo la doonayo inuu bal artificial intelligenciga la yidhaahdo alphago inuu la tartamo tartankan caalamiga ayna waxa u dhexeeyaa maskaxda bani aadamka iyo mashiinka la sameeyey adduunka dhanina waxa u falanqaynayaa labadaa midkeebaa guulaysan doonaa haawana waxay fursad dahabiya u tahay oo fursad weyne ay u tahay fursad taariikhina ay u noqon doontaa ee adduunka dadka horumariya artificial intelligenciga iyo dadka bini aadamka ah ee maskaxdooda alphago ka ciyaara hadda ka hora alphago maadaama ay kasoo badisay dadii u kale oo ciyaartanko khibrad u leh maanta waxa aanu tijaabinaynaa oo caawa halkan aanu ka sheegaynaa inaanu bal ku tijaabinno alphago inay la tartami karayso ninka bini adduunka oo dhan ciyaartanko ugu yaqaanaa awoodda ay alphago leedahayna ilaa hadda ma cadda ilaa ay la ciyaarta mooye lisi dol oo ah ninka adduunka dhan alphagoda ugu yaqaanaa haddii aanu nahay dhiimayn waxa aanu dooranay inaanu la ciyaaro lisi dol si aanu adduunka caawo aanu taariikh u dhigno sababtoo ah waxaanu doonaynaa inaanu la tartanno nin tobanaankii sane ugu dambeeyey adduunka oo dhan ugu horreeyey ciyaarta go lisi dol oo la wareysanayana waxa uu yidhi anigu hadda ma doonayo si kibir ka muuqda inaan u hadlo laakiin weli waxaan u malaynayaa inaan faa'iido dheeraada aan leeyahay marka alphago la ii barbar dhigo mana malaynayo in alphago ay iga badin karayso haddii markaa hadda ka hor qof ciyaartankooda khibrad ula ay ka badisay aniga inay iga badin karto uma malaynayo sababtoo ah waxaan aaminsanahay qofkii ay alphago hore ula soo ciyaartay inaan anigu markaa aan ka khibrad badanahay aniguna aniga oona si kibir ka muuqda aana u hadlaynin waxaan aaminsanahay maadaamaan maskaxdeedaan isticmaalayo in mashiinkaas alphago uusan iga badin karaynin waxaana aaminsanahay oon rajaynayaa in alphago aan kaga badan doono 5 iyo 0 ama aan kaga badan doono 4 iyo 1 aniguna intii dadaalkayga ah waxaan ku dadaali doonaa in alphago xataa 1 ciyaar inaysan iga badinin ayaan ku dadaali doonaa ninkii alphago horumariyayna waxa uu yidhi annagu hadda ma garanayno sistamkayagaasi inta uu ciyaari doono iyo inuu ninkaas lisadol u ka badan doono iyo in kale ma garanayno sababtoo ah dabcan lisadol aada buu caanu yahay wuxuuna caan ku yahay dabcan inuu aada iyo aada maskaxda uga shaqaysiiyo tallaabooyin cajiibana inuu isla markaaba uu qaado arrintaana waan dareemi karaa inay markaa xoogaa noogeed adag tahay laakiin intii karaankayaga ah waanu isku dayaynaa horta xataa haddii aanu ka guulaysan kari weyno waxaa laga yaabaa inuu noqdo qofkii markaa ugu adkaa ee abidna soo maraa master lisido khibradda uu haystaa waxa weeye waa 9 dan 9 danna waxay ka dhigan tahay waa heerka ugu sarreeya ee abid laga gaari karayo ciyaarta goob master fan oonu markii hore aanu la ciyaaray oonu ka badinay wuxuu haystay 2 dan buu haystay halka markaa maanta lisido aanu la ciyaarayna uu 9 dan ka haysto lisirana waa ninka ugu sarreeya ciyaarta go abid dhibcaha heerka laga gaaro lisirana 19 sano ugu dambeeyey wuu soo ciyaarayay mar walbana isaga unbaa ku guulaysanayay master fana waxa uu yidhi dhammaan adduunku sida u dhan yahay dadka internetka aaminsan ee marka ee ayga horumariya iyo dadka kale ee marka aadka iyo aadka u ciyaara go dhammaantood waxay wada aaminsan yihiin in tartankan maanta lisiro uu guulaysan doono oo alphago uu ka badin doono ciyaartan go waxaa aad iyo aada looga isticmaalaa kuuriya
waana dhaqankooda sida marka bini'aadamku u neefsado oo kale ay ciyaartan aadkii aad ugu dadaalaan caruurta yar xataa ay baraan. Keentan marka dusha laga eego ciyaar unba iska tahay, laakiin ciyaartani xagga hoose marka loo dhaadhaco falsafad qoto dheer ayay leedahay. Marka la eego chiniiskii hore, jabaanka iyo kuuriyaankaba, ciyaartan go waxay ugu jirtaa afarta shay ee aadkii aadka loo qadariyo mid ka mida weeye. Waxaanay aaminsan yihiin afarta shay ee jaahilnimada ay bixisaa inay kala yihiin gabayga, nashqadeynta, muusiqa iyo ciyaartan go'. Gaar ahaan dadka go' ciyaarana waxaa loo aaminsan yahay inay yihiin dad aad iyo aad u caqli badan. Lisiido oo caawa tartanka ka qayb qaadanayaana markii uu sideed jir ahaa ayuu markaa u yimid goobtan lagu baranayo go'. Kalaaskana waxau fadhin jiray oo ciyaarta u ciyaari jiray muddo 12 saaca 7 cishana uu ciyaari jiray. Isagoo aad yaraa khibrad aad iyo aad u sareysa ayuu markaa ciyaartan u yeeshay. Lisiidana isagoo hadlaya waxa uu yidhi, markii aan yaraa waxaan bilaabay inaan ciyaartan go' ciyaaro sababtoo ah waxaan u malaynayay inay ciyaar iska madadaala ay tahay. Waxaana ka badan jiray rag iga waaweyn. Intaas kadibna qaabkan u ciyaaraya waxay noqotay qaab aniga ii gaaraa. Qaabka loo ciyaaraya nidaam ka duwanna waan u ciyaarayay. Waxaana u ciyaaray oon bilaabay inaan u ciyaaro nidaam uusan qofi weli hore ii soo barin. 10 sano ee u dambeysay ee Master Lisiido waxa uu noqday qofka ugu qaansan ee ugu horreeyay ciyaartan go, waxauna ku guuleystay 18 champion oo caalamiya. Lisiido macalinkiisiina waxa uu yidhi, Lisiido waa qarnigan qofka ciyaarta go ugu khatarsan. Waqtiga hore ilaa maantana aad baan ugu faanaa, sidoo kale nafteedana markaa waan ku faanayaa. Dad kale oo Lisiido yaqaanaana waxay yidhaahdeen waxay ila tahay in Lisiido maanta 5 ciyaaroodba uu ku guuleysan doono. Cilmibaarayaashii AlphaCon waxay dhaheen, usbuucii hore dhowr jeer ayaanu sameynay qiimeyn. Qiimeyntii aanu sameynayna waxaa nooga soo baxday inaanu ciyaarta guuleysan karno iyo inaanu guuldarraysan karno. Weliba waxaa noo muuqatay haddii aanu guuldarraysanno in qaab aad iyo aad u falxun inaanu dadka hortooda ugu qaybobi doono. Sidaa darteed waxaanu looga baahan yahay inaanu markaa bal shaqo aada aanu qabanno aad iyo aad wax u sii horumarino. Runtii khatar aad u badanna waynu soo wajahayaan. Haddiina laga guuldarraystana arrintan aanu murugelinaysaa ma aha in laga guuldarraysanayo, waxaase weeye in qaab aad u falxun inaanu dadka hortooda ugu qaybobi doono. Usbuucii u dambeeyey oo dhanna dabcan shaqada naguma yareen saacada xataa maan nasanaynin. Waxaanu doonaynay markaa inaanu aad iyo aad marka algoritamka usii horumarino. Weliba waxaanu soo ururnay dadyo kala duwan oo khibrado kala duwan leh. Dhammaantoodna markaa kooxdayadii ayaanu ku soo darray. Waxaanu haynay markaa cilmibaarayaal kala duwan oo isugu jira ee injineero iyo rag wax qiimeynaya. Intaasoo qofna maskaxdoodii ayaanu markaa wada tuujinay. Master Aja waa programkan ee qofka hoga hogaaminaya weeye. Isaga ayuuna ahaa programmerkii markaa horumariyey mashiinka waxbaaraya. Sidaa darteed Aja markaa mas-uuliyadda saarna dabcan waa mas-uuliyadda ugu weyn. Isaga ayuuna markaa noqon doonaa ee qofka Lisiido markaa hor fadhiisan doonaa ee la ciyaari doonaa. Talaabo walba oo AlphaGo marka kombuyuutarka dhexdiisa ay ku samaysana isaga ayaa markaa kaga dabadayn doona oo ka daba qaadi doona. Master Ajana dareenkiisa markii la weydiiyey waxuu yidhi, waan faraxsanahay. Lisiidana waa ciyaaryahan weyn, inaan maanta hor fadhiistana dabcan aad baan ugu faraxsanahay. Runtii asxaabtayduna aad bay markaa ila soo hadlayeen, waxayna lahaayeen Master Aja adduunka dhan ayaa ku daawanayaa. Sidaa darteed u diyaargarow AlphaGo. Lisiido oo markaa la kulmay ninkii sameeyey markaa ciyaartan AlphaGo waxa uu ku yidhi, aad baan u daneynayay inaan kula kulmo. Runtii qof cajiiba ayaa tahay haddii aad mar AlphaGo aad samaysay. Sina waxa uu yidhi, waad mahadsan tahay. Sidoo kale anna farxad bay ii tahay inaan kula kulmo. Master Lisiido, waxaan jecelnahay inaan arrinkuu sheego. Waxaa jirta dabcan shay aanu labadeenu ka wada simannahay. Waxaana weeye aniguo waqtigan yaraa ciyaarta jeesta ayaan aad iyo aad u aqaanay. Ciyaartaana markaa waxaan joojiyey markii aan 14 jir aan ahaa. Waqtigii aan 13 jirka ahaana waqtiga waxaan ahaan jiray qofka labaad ee ugu sarreeya adduunka oo dhan ciyaarta jeesta. Lisiidana waxa uu yidhi, ciyaartu markay dhammaato qaawa, marka labadiina qaawa ciyaarta inoo dhammaato. Waxaan jeclaan lahaa inaan arrin aan ku siiyo oo adiguna intaynu kulanno adiguna aad i barto sida jeesta loo ciyaaro, aniguna sida go loo ciyaaro aan ku baro. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, waxaan arkay ciyaad markaa aad la ciyaaraysay Master Fan, maadaama markaa isaga ka guuleysatay waxaan u malaynayaa inaysan markaa qof anigoo kale levelkayga ah inaad la ciyaarto inaysan aniga igu habboonayn. Laakiin runtii waxaan maqlay in ciyaartan markaa aad iyo aad markaa ay u adag tahay oo AlphaGo inay aad u adag tahay baan maqlay.
sidaa darteed ma ku weydiin karayaa, bal in level intan leeg ayaa markaa AlphaGo ay diyaarsan tahay ay aad u adag tahay. Runtii levelkeedu aad buu u sarreeyo, aad u adag tahay kuma odhan karo, laakiin waxaan hubaa un in xoogaha marka si loo eego inay aad iyo aad u adag tahay. Sidoo kale waxaanu mar laba soo qasunay oonu u yeernay Master Fan si uu markaa uu noola taliyo. Inkastoo markii hore AlphaGo isaga ay ka badisay, haddana saasay tahay ay wuxuu go'aansaday markaa inuu hadda annagana qaabiyo oo markaa uu nala taliyo. Master Fana wuxuu yidhi markii uu Demis ii yeedhay oo uu ugu yidhi kooxdayada ma ku soo beeri kartaa si aynu AlphaGo aynu u sii adkeynayno aad iyo aad aynu u sii quwayno. Mudnaanta ay siiyeen markaa waan dareemay, waana ka aqbalay. Markii ayaan bilaabay inaan AlphaGo la ciyaaro si aan u fahmo meelaha ay AlphaGo ay aadkii aadka ugu xoogga badan tahay iyo meelaha ay AlphaGo ka jilicsan tahay. Habeen iyo gelin hore iyo gelin dambe iyo waqti walbana waan ciyaarayay. Markaas ayaan wax dareemay, waxa aana dareemay meesha ugu weyn ay AlphaGo ay ka jilicsan tahay baan dareemay. Weliba meel weyn bay ka daciifsan tahay. Qodobkii markaan u sheegayna, dhammaan kooxdii markaa waxay bilaabeen inay aad iyo aad u shaqeeyaan si markaa cilladda yar markaa bal ay u hagaajin lahaayeen. Laakiin waxaa muuqatay in markaa cilladdaa si dhaqso ah in loo xaliyaa inaysan markaa aynasan fududayn. Waxayna dhaheen waxaa jirtaa halis ah inaynu markaa ciyaarta aynu la siiro la gelayno inaynu ku guuldaraysan karo. Subaxii waqtigii ciyaarta la gaadhayna, warbaahintu waxay lahayd arbacada adduunka dhani waxuu qaab laifa internetka uga dhex taaban doonaa. Ninka la yidhaahdo Lesiro, kaasoo khibrad badan u leh ciyaarta Go, ayaa wuxuu wajihi doonaa artificial intelligence la yidhaahdo AlphaGo. Lesiro oo la wareysanayana wuxuu yidhi waxa aan ku kalsoonahay inaan ka guulaysan doono 5 iyo 0. Kooxdii AlphaGo-na way diyaar garoobeen. Fashinkii 18-aad ayay markaa laptop ku shubteen, markaas iyaguna soo duuleen. Markii aan halkan imanaynay ma filaynin markaa in ciyaartani feejignaan fara badan ay yeelanayso, laakiin runtii waxaanu aragnay in beej walba oo markaa oo wararka ah inaanu anagu ku qorayn. Kuuriya markaanu nalinna waxaana loo sheegay in 8 milyan oo kuuriyaanihi inay ciyaarta Go ciyaaraan. Kuuriyana dadkan xataa ciyaarin waxay aad iyo aad u yaqaanaan Lesiro. Dabcan waana ciyaaryahan caana kuuriyana haddii markaa Lesiro ku faanaan, intaasoo keliya dabcan ma aha, maadaama waddankooda kasoo jeeda ma aha. Ciyaartanse waxaa xiisaha u yeelaya waxa weeye qof bani aadam ah oo maskaxdiisii wata iyo mashiin la sameeyey ayaa markaa hadda wada tartamaya. Lesiro hadlayaa wuxuu yidhi ciyaartan waan isku kalsoonahay, waxaana aaminsanahay in dareenka maskaxda bini'aadamku uu ka sarreeyo ee ayga. Aniguna intii karaankayga ah waan dadaalayaa, waxaana isku dayayaa inaan ilaaliyo caqli bannaanta bini'aadamka. Master Fan oo ciyaarta falanqaynaya wuxuu yidhi adduunka dhani wuxuu cadaadi saarayaa Master Lesiro. Lesirona hadda ka hor waddankiisa u ciyaari jiray, laakiin maanta wuxuu u ciyaarayaa bini'aadamka oo dhan iyo maskaxda bini'aadamka ayuu maanta matalayaa. I'll start in the match room, and then I'm going to come in here, make sure everything's... Okay, you should probably be in here. Okay. I know you're nervous. Yeah, I'm nervous. I'm nervous. How are you? You're not nervous? A bit. A little bit, yeah? That's good to have a little bit of nerves. Be fine. Hello and welcome to... Kusoo dhawaada ciyaarta Demain, wareegeedii koowaad, ciyaartaas oo qaawa ka dhacaysa Kuuriya. Haddana anigoo wariye ah waxaa ila fadhiyaa Michael oo isaguna sidoo kale ciyaarta Go 9 kusoo guuleystay. Isaguna wuxuu inala falanqayn doonaa marka ciyaarta iyo qaabkay u socoto. Kooxdii AlphaGo-na waxay yidhaahdeen hadda ay waqti aynu wada qaadanno, xogaana bal aynu ka fikirno saacadaha soo socda waxaa dhici doonaa. Runtii anna aad baan ugu faraxsanahay qaawa inaan halkan joogo. Waxaan runtii aan ku faanayaa dhammaantiin aad baan idinkaga faanayaa. Haddii aynu guulaysano iyo haddii aynu guuldaraysanaba, runtii dad lagu faana ayaa tihiin.
ciyaartu waxay ku soqon doontaa xeerka Chinese-ka 7:05 dhibcood oo komi ah. Waqtiga loogu talagalayna waa 2:06 oo lagu dhuftay 3. Fadlan dhagaxaanta kala doorta Lesulio Sagaldano waxaa dooratay. Fadlan ciyaarta la bilaaba. We had worked so hard to make. Adi aad baan runtii uga shaqeynay technical ahaan inuu systemku uu si fiican u socdo. Waanu la tijaabinay intaas oo jir kala duwan horeen u soo tijaabinay. Maantana waxaanu soo gaarnay heerkaas aanu dhammaan TV-yada adduunku ay wada baahinayaan live-na ay u socoto meel walbana tabacna laga daawanayo. Haddana systemkayaga waxaa looga baahan yahay mashiinkaas wixii aanu ku soo programmaynay ee looga baahnaa inuu qabto inuu qabto. Warbaahinta Chinese-ka intay ku qosashay waxaa la yidhi AlphaGo ilaa hadda waxay ka fikiraysaa tallaabadii ay qaadi lahayd ilaa haddana tallaabo maysan qaadin. Waqtigana markaanu eegno ilaa hadda 30 ayaa dhammaaday welina tallaabo maysan qaadin AlphaGo. Waqtiga ay ka fikirayso AlphaGo-na xoogaa uu yaro dheer yahay. Talabada kombiyuutarka qaadu ka daba qaadaya. Mr. Aja oo u qaabil samanka kombiyuutarka talabada qaada inuu ka daba qaaday wuxuu yidhi markii hore xogaa waan yara dawaqay. Waxaan ka yar naxsanaa xogaa inaan maanta hor fadhiyo ninkii adduunka ugu khatarsanaa ciyaarta googooda. Isaga wajigiisana runtii waxyaaba ayaa marka ka akhrisanayay. Waxaana markaa wajigiisa aan ka dareemayay isagana dabcan ayuu ahayd markii koowaad ee isagu uu wajaho. Qof gariib ah oo ka soo horjeeda sababtoo ah hadda ka hor bini aadan baa soo horfadhiisan jiray maantase ee aybaa soo horfadhiyaa. Sababtoo ah mashiinkan horfadhiyaa bini aadan maaha qeyrooyin ma laha ma qaboobayo ma cabsanayo. Haddana saasay tahay ee Lesulio wuu deganaa maskaxdiisa awoodda ku jirtana dabcan wajigiisaan ka arkayay. Waw, AlphaGo tallaabo degdegay qaaday, tallaabo aan la filaynin bay qaaday. Waa markii iigu horreysay inaan arko AlphaGo oo tallaabadan oo kale guureysa. Waxayna u muuqataa AlphaGo inay u ciyaarayso sida bini aadamka oo kale. Xirfadlayaal badan oo aqoon u leh ciyaaridda Go iyagoo markaa ciyaarta u dhaxaysa Lesulio iyo AlphaGo iyagoo qiimeynaya waxa ay yidhaahdeen. Bilowgii ciyaarta waa la dagaalamayaa, AlphaGo-na si wanaagsan bay u ciyaaraysaa. Waxayna u ciyaaraysaa sida dadka professionaliska ah oo kale. Miyay xidhay? Waxaa Lesulio la xidhay. Cajiib sidee bay u xidhay? Arrintani sax ma noqon karto? Runtii dagaalku hadda ayuu aad u sii adkaaday. Waana markii iigu horreysay runtii aan arko AlphaGo oo ciyaaraysa geemtan iyo ciyaartan aadka iyo aadka u adag. Arrintani Lesulio warar bay ku fureysaa sababtoo ah AlphaGo hal daqiiqo ama hal daqiiqo iyo badh ayaa xaalad walba ku isticmaalaysaa. Ficilka noocaan ahayna ma aha ficil uu bini aadamku samayn karayo gebi ahaanba. Si walba ood geemta u adkaysana AlphaGo waxay u muuqataa inay garanayso tallaabo walbood qaadi karayso inay garanayso horey uga sii fikirtay ayay u muuqataa. Haddana waxaanu aragnaa in isagu Lesulio marka uu fiirinayo qofka kasoo horjeeda wejigiisa. Arrintaasina runtii Lesulio waa arrin uu qaado u leeyahay. Qof walba oo geemtan ku ciyaarayaana qofka kasoo horjeeda mar walba wejigiisa wuu fiiriyaa. Wejiga markuu fiirinayana Lesulio wuxuu ka akhristaa qofkana wejigiisa sidee uu dareemayaa si uu markaa uga qiyaas qaato tallaabadii xigta uu qaadi lahaa. Laakiin runtii Lesulio waxay u muuqataa wejiga uu eegaya inuusan waxba usoo kordhinaynin sababtoo ah AlphaGo oo ciyaaraysa qof bini aadam ah ma aha. Lesulio tallaabo uu ku farxay buu qaaday.
laakiin waxay u muuqataa inuu khaldan yahay. Waxayna u muuqataa inuu qaaday tallaabo aan markaa wax macna u samaynaynin. Qof bini'aadama markaad la ciyaarayso, dareemaheenna ayaad isweydaarsan kartaan. Marka aan ku fiiriyana, waxaa laga yaabaa inaad ila hadlaynin inaad iga baqanaysa laga yaabaa. Wajigaaga markaan eegana waxyaabo badan baan ka akhrisan karaa oo ka dareemi karaa. Laakiin AlphaGo dhammaan waxaasi meesha ma jiraan way ka baxeen. Sidaa darteed markaad ciyaarayso, haddii aadan waxbaba dareemaynin, adiga ayaa markaa dib isugu noqonaya, su'aalo badan isweydiinaya, maskaxda ayaad markaa ka wareereysaa. Bilowgana waxaad ku fikiraysaa, tallaabada aan qaaday way fiican tahay, malaha way fiican tahay, ma ka sii fiican tahay, oo way xun tahay, alla maxaan tallaabada u qaaday, waxaas dhanba isweydiinaysaa. Ma aaminayo runtii waxaan hadda arko. Waxayna u muuqataa in AlphaGo xogaa markaa ay ka dambayso. Tallaabo walba ay AlphaGo qaadana waxay ka xanaajinaysaa markaa la siidho. Xaaladana dabcan way ku adkeynaysaa. Tallaabooyinka ay AlphaGo qaadayso haddii uusan si saxa uga jawaabin la siidho, ugu dumi karayaayo waa laga guulaysan karayaa. Arrintanina waa waxyaaba ayna ka fikirin bini'aadamku markay ku ciyaarayaan. Sababtoo ah bal waxaad ka warantaa haddii AlphaGo ay garanayso wax walba oo dhici karaya tallaabooyinka soo socda, macnaha haddii tallaabada la qaado, haddii ay siiba garanayso AlphaGo, dhammaantay aad baanu u yaabannahay. Waayo hadda ciyaartii dhexda ayaynu kaga jiraa. AlphaGo-na waxay u muuqataa qaabka u ciyaarayso inay markaa kaba fiican tahay qaabka bini'aadamku u ciyaari lahaa. Sababtoo ah AlphaGo arrintii aanu ka filaynay arrin ka fiican ayay samaynaysaaba. Waxayna ila muuqatay in markii hore la siiri markaa ciyaartii isagu u hogaaminayo. Laakiin waxay u muuqataa in waqtigan ilaa hadda uu ku dhibaataysan yahay. Markii horena waxay ila ahayd in la siido AlphaGo uu kaga badin doono 5 eber hata, laakiin waxay noqon doontaa natiijadu ma garanayo. Oo, wuu guuldareystay. Waaw, yaab. Aja oo ka soo horjeeday waxa uu yidhi wejigiisa ayaan ka dareemayay wuu aamini la'aa, wuuna qaadan la'aa inay AlphaGo ka badinayso. Waqti ay xataa ku qaadatay natiijada soo baxday inuu ku qanco. Waxayna hadda u muuqataa inay AlphaGo aad u xoog badan tahay, laakiin wuu aamini waayay in laga guulaystay. I think he resigned. Waxa ila muuqata inuu is dhiibay. Oh my gosh. Oh shit, way kulisteen. Wow. I feel really good. I feel like Runtii farxad baan dareemayaa, aad baan u faraxsanahay. Dabcan waana tabiici in bini'aadamku ay doonayaan in bini'aadamku u guuleysto, laakiin AlphaGo iyadaba bini'aadam baa sameeyey. Arrintaasa dabcan ila muuqata inay caddeyn u tahay caqli bannaanta bini'aadamka iyo xariifsanada bini'aadamka. Guul bay AlphaGo gaadhana waxay ka dhigan tahay guushaas bini'aadam baa gaadhay, waayo bini'aadam baa sameeyey dhaartada ku shaqayna sameeyey ama iyada wax baray. Guul walba oo AlphaGo gaadhana waxay ka timid marka bini'aadam. In the battle between man versus machine, a computer. Dagaal u dhexeeyay bini'aadam iyo mashiin, dagaalkii waxa ku guuleystay mashiinkii. Kombiyuutarkii ay horumariyeen dee maayna waxa u noqday kombiyuutarka adduunka ugu caqliga badan. Ciyaartii koobaadna isaga ayaa ku guuleystay. AlphaGo-na maanta waxay ka guuleysatay ciyaaryahan haystay 18 jambiyoon. Lasiido oo hadlaya waxa uu yidhi, marka hore waa inaan dhahaa horta anigu aad iyo aad baan u yaabay, sababtoo ah uma malaynaynin inaan ciyaartan ku guuldareysanayo. Waxaan u malaynayaa khaladkii aan sameeyey markii aan ciyaarta bilaabayay. Khaladkaas ayaa ila socday ilaa intii ciyaartu ka dhammaanaysay. Taasina waa sababta aan dabcan geemtii markii aan u guuldareystay, waayo anigu awood uma lahayn inaan sii saadaaliyo. Aniguna uma malaynaynin inay AlphaGo ay u ciyaari doonto ciyaarta qaab cajiiba inay u ciyaarayso. Aniguna dabcan maadaamaan horay jambiyoono qaana aan horey ugu soo guuleystay, khibrad badanna aan lahaa, haddii markaa ciyaartii koowaad aan ku guuldareystay ima saameyn doonto 4 ciyaarada kale ciyaarsan igama saameyn doonto.
لكن هذا طبعا ما نسبة لي وحان أمالينا يا إن 50-50 أتاي بقول كي بكونتان إن أقولي سنكرا إيا إنك لأينا تحاي وحان نجحنا لها إن الأصابة لقى حشمة آلو هايو كوحدة إيدا كون أكم هاد قريو إلي هرو مريين برغرام كان عجيب كأه سيدا ألفا قو أوكالي ننكي ألفا قو صوصاري وحو يري عاديان عمان بارسيدا مركا أنو سمينينا وراقو أيانو كوكرا وراقاهانا مركا شامعاداها أيانو أكد بنا مركا أنو كد بنانا وحالاقا يابا إن حقاهنا ليرا ورايستو أو مركا قار كو ييغان نسيب كالي إن مركا شر اللوغي يدو أي شركا كالان بالاقا يابا لكن رنتي أرنتا أنو هادا سميني أرن لأوران كاريو واقعنو باريس كليا ماها صوتو أه وري أما أرق عن باريس لسميهي عن باريس تاسو مركا أدون كدو وربعينتو دسو وذا جيدتا arinta marka in anaga nagu dhaqday alfa go hadaan ay kooxda alfa go runtii aad baan ugu faraxsanahay wariyakan waxa uu yiri yar u dhaxeysay mashiin iyo bin aadam ayaa guuleystay ilaa hadda waxaan arkaynaa in mashiinka guuleystay computer artificial intelligence ga ina waxa uu ka badiyay in adduunka na champion ku haysta ciyaarta go isirna ciyaarta kubad uu ku guuldareystay laakiin afar qeyrad baarsan su'aashu waxa weeye afarta kale isir awood buu yeelan doonaa inuu ku guuleysto ku soo dhawaada ciyaarta qaybteedii labaad oo u dhaxeeya Google DeepMind mashiinkooda iyo sidoo kale maskax bani aadam ciyaartaas oo wareeggeedii hore uu mashiinkii kombiyuutarku u guuleystay arrintaas oo adduunka dhan ka yaabisay warar walbana madaxooda lagu soo qaadanayay ciyaartana adduunka waxaa si leef ugu daawanayay 80 million oo ka mid ah China ay ka daawanayeen maantana lasiro waxa u qataatay inuusan hadda uusan yareysan karaynin ina si karaynin alfa go si aadi aadana hadda uu soo diyaar garoobay표정을 보니 어떤가요? 좀 긴장한 모습이 보이나요? 네, 아주 긴장을 많이 한 것 같고요. 어제 좀 잠을 설친 것 같습니다. markii hore waxa laga yaabaa Lesiro inuu xogaa uu yasay oo uu yareystay AlphaGo laakiin hadda uu fahmay qaabka uu ciyaarayayna waxa uu ciyaarta ka bedelay maantana waxay u muuqataa Lesiro inuu si hoos oo ayar-ayara u ciyaarayo markii wax laga weydiiyey injineeradii marka AlphaGo horumariyay mid ka mid ah waxa ay dhaheen AlphaGo saddex qaybood buu horta ka kooban tahay qaybta koobaadna waxa la yiraahdaa Policy Network taasoo lagu tababaray ciyaaraha heerkoodu uu sareeyo oo ay kulba ku dayanayso dadka ciyaaraya qaybta labaadna waxaa la yiraahdaa Value Network qaybtana waxay qiimeyn ay ku samayn karaysaa goobaha ay dhagxantu yaalaan waxayna si otomaatig u xisaabinaysaa waa maxay probability-ga qodobka lagu guuleysan karayo qaybta saddexaadna waxaa la yiraahdaa Triage taasoo eegaysa noocyada kala duwan ee game-ta waxayna isku daysaa inay xisaabiso waxa ka dhalan karaya ee ka dhici karaya haddii talaabadan la qaado tusaale ahaan haddii hadda qodobka kale aynu guurro qaybta koobaad ee Policy Network la yidhaahda qodobkii ayaa waxa iskaan bay ka qaadaysaa waxayna la imanaysaa ay ka jawaabaysaa waa kee qodobka xisaha badan ee mudan in laga ciyaaro markaas ayaa waxay dhisaysaa geed laama kala duwan leh oo intaas jawaabood iyo intaas oo macquulkan ay ka soo bixi karayaan kadib qaybta dhexe ee Value Network ayaa waxa iyadu xisaabinaysaa waa maxay natiijada ka soo baxaysa qodob gaar ah haddii la guuro markaas ayaa AlphaGo waxa ay farabadinaysaa probability-ga ay ku guuleysan karayso waxay u muuqataa in Lesiro xoogaa uu waqti soo qaadanayo AlphaGo iyadu ciyaarta way iska sii wadatay Ajana wuxuu arkay AlphaGo oo dhaqaaqay markaa qodobka 37aad Ajana isaguna markaa wuxuu gubray qodobkii 37aad and Ajana puts a stone in the board waa qodob aan laga fikirin buu guuray dadka ciyaarta go khibrada u lahaa arintan markay falanqeynayeen waxa ay dhaheen talaabada qodobka 37aad AlphaGo qaaday qof ciyaartan khibrad u leeyahay talaabadaas oo kale weligii qofna ma qaadeen dhammaantoodna waxay isku raaqeen inay talaabo khaldan ahayd kadib kooxdii AlphaGo qeyta dambe u fadhiday ayaa waxa ay weydiiyeen AlphaGo talaabadan 37aad ay qaaday inay garanayso inay khald tahay in kale AlphaGo-na waxay ku jawaabtay talaabada aan qaaday waan ogahay inay khald tahay talaabadaasina boqolkiiba toban kun oo jeer ayay probability-ga sax ka noqonaysaa
taasoo aanu ka dareenay dabcan talaabada Alphago ay qaaday iyadoo og inay khalad tahay ayaa haddana ay qaaday. Laakiin waxaa noo muuqataa inay markaa qaaday talaabo cusub oo talaabo kale ay u garanayso xataa bini'aadamku inuu ku khaldan yahay ayaa haddana iway qaaday si ay markaa ula timaado jid cusub iyo qaab cusub iyo qaab fikir kale cusub si ay ula timaado ayaa markaa talaabada khaldan u qaaday. Waxaan doonayaa inaan arko markuu Lesire uu arko qodobka ay markaa Alphago ay guurtay bal siduu dareemaan sugayaa inaan arko. Lesire martanba arrintan isagoo falanqaynaya waxuu yidhi, markii hore waxaan u haystan u malaynayay in Alphago ay ku shaqaynayso uun probability inay ku shaqaynayso keliyana ay tahay uun mashiin. Laakiin markaan arkay tallaabadan ay qaaday qorshahayga iyo maskaxdaydii waan bedelay. Xaqiiqatanna Alphago waa awaahal abuure. Talaabada ay qaadeena runta talaabo aad u qurux badan oo qaab abuurnimo ay ka muuqato ayay ahayd. Lesire waxaa lagu yaqaanay caadiyan inuu 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo uu fikiro, laakiin waqtigan talaabada 37 ay Alphago qaaday Lesire waxay ku sababtay 12 daqiiqo inuu fikiro. Lesirena waxa uu yidhi qodobka ay guurtay aad iyo aad buu iga fikirsiiyey, waxaana igu sababtay ciyaarta gool inaan gebi ahaanba qaab kale cusub uga fikiro. Waxaana isweydiiyey hal abuurnimadu maxay uga dhigan tahay ciyaarta gool. Qodobka ay guurtayna runtii waxau ahaa guurid micno weyn sameynaya. Oh, wow, isdhiibay. Waxaan u muuqataa Lesire inuu haddana mar labaad isdhiibay. Qolka dhan murugo ayaa ka muuqatay sababtoo ah mar labaad ayuu haddana bini'aadamkii uu ku daraystay. Lesirena waxa uu yidhi, shalay waan yaabanaa laakiin maanta hadalba igama soo baxayo. Waana u khushuucayaa inaan si xun aan u guuldaraystay sababtoo ah ciyaarta markii aan bilowday ay bilowga ahaydba waxaan dareemayay inaan ciyaarta anigu aan hoggaaminaynin. Haddana waxaa mar saddexaad loo soo noqday markaa ciyaartii saddexaad iyo maalintii saddexaad. Lesirena ilaa hadda ee 2 ciyaaradii ugu horreeyeyba uu ku guuldaraystay. Lesirena 2 ciyaarood hore markii laga guuleystay 1 casho oo fasaxa ayuu markaa qaatay. Wuxuuna isugu yeedhay markaa dadyo badan oo ciyaarta go aad iyo aad khibrad ugu leh, waxayna habeenkii oo dhan falanqaynayeen ciyaarta iyo qaabka u socotay iyo ay wada falanqaynayeen. Waxayna u muuqataa in hadda Lesire aad iyo aad uu niyad jabsan yahay. ciyaartu markay bilaabatana dagaal ba'anba markaa ku bilaabatay. ciyaartana intii hore oo dhan si fiican buu u ciyaarayay ilaa haddana isagaa hoggaaminaya. cajiib caawa taariikh ayaa ka dhacday, Alphago mar saddexaad ayaa haddana guuleysatay. Lesirena markii uu mar saddexaad uu isdhiibay wuxuu u muuqday qof gabi ahaanba aana faraxsanayn. Mr. Fanny wuxuu yidhi, internetka waxaan ku arkayaa dad fara badan oo odhanaya waxaa laga yaabaa Lesire inuusan sidii u ciyaari jiray oo kale inuusan u ciyaaraynin. Laakiin haddii aan nahay markaa dadka gool ciyaara, haddii marka aan kasoo jeedno China, Korea, Japan, ciyaarta gool waxay inoo tahay sida artiga oo kale. Marka aanu ciyaarinana waxaan u ciyaaraa sida ugu fiican ee ciyaarta u ciyaari karayno. Sidaa darteedadu falan u fiicnaada ee u fiicnaada Lesire. Runtii waa ciyaaryahan aad iyo aad u wanaagsan. aniguna hadda qolkiisa ayaan ku arkayay, ayaan ku jiray wejigiisaan ka arkayay inuu aad iyo aad u doono inuu guuleysto. Wax walbana wuu isku dayay laakiin wuu samayn kari waayey. Lesirena waxa uu yidhi, marka hore waxaan jeclan lahaa inaan raaligelin aan bixiyo. haddii aan awood u yeelan lahaa inaan sidaan u ciyaarayo si ka fiican aan u ciyaari karayo, waan isku dayi lahaa inaan aad iyo aad u wanaajiyo ciyaarta. natiijada soo baxaysa sidaa way ka duwanaan lahayd. waxaan u malaynayaa in badan oo idinka idin ka mid ah inaan idin niyad jabiyey. waxaan idinka raaligelinayaa inaan daqiifay oon markaa ciyaarta ku guuleysan kari waayey. runtii culayska aan dareemay culayskaasoo kale weligay ma dareemin. waxaan u malaynayaa inaan aad daqiif u ahaa inaan markaa Alphago aan ka guuleysto. arrintaasina inay dhacday waan aamini la ahay. adoon xataa eegaynin cidda kaasoo horjeeda. in markaa lagaga badiyo 3 iyo 4 lagaga badiyo adigoo markii hore 5 iyo 4 rajaynayay. haddiise 2 ciyaarood ee hadda harsan ay Alpha iga badiso oo ay igaga badiso 5 iyo 4 runtii hadda igaga badiso, arrintaasi waxay dhaawac weyn ay u geysan doontaa sumcaddayda. waxaana runtii aan aad iyo aad uga niyad jabsanahay dadyoogii i taageersanaa.
Lisuda saaxiibkiina waxa uu yidhi Lisuda waxa uu haystaa 9 daan dadka aan aqaanana waa qofka ugu qalbiga xoogga weyn laakiin keligii ayaa dagaalamaya cid ka soo horjeedaana ma aha cid muuqaal ahaan u jirta laakiinse waa maskax aqoonyahanno fara badan ay ururiyeen runtii ilaa haddana isaga waan dareemayaa laakiinse ilaa hadda ay ciyaartii 4-daad baa inoo harsan haddiise Lisuda qof isagoo kale oo maanta la ciyaari lahaa waxaan aaminsanahay haddana inaynu markaa mashiinka ka guulaysan karayno You could see that he was more relaxed after he had lost 3 games in a row. That said, the stakes were still high. You know, in the end, it isn't about pride. He said all magic. Oh, talaabo cajiiba ayuu hadda Lisuda u qaaday. Inkastoo hadda waqtigu uu kabaabs ku yahay, waxa uu soo doonayaa dhammaan waqtigiisa inuu wada isticmaalo. Lisuda hadda aad iyo aad buu diirinta u saarayaa. Lisuda waa qof aad u dulqaad badan. Waa uu sugay oo sugay oo sugay waqtigiisii talaabadii ciyaarta ka dhaqaajinayna wuu qaaday AlphaGo way is dhiibtay yes waa laga badiyay Lisuda waxuu yidhi markii aan guuleystay waxaan maqlay dad badan oo farxad la qeylinaya markii u qataatay in AlphaGo markaa ay ciyaartii ku guuldareysatay waxaan u malaynayaa inay sababtu iska cad tahay dadkuna waxay dareemayeen caawimaad la'aan iyo cabsi waxayna ila muuqataa haddaan bini'aadam nahay inaynu daciif nahay guushanan hadda gaadhayna waxay ka dhigan tahay waa inaynu guushaynaas markaa si haysana ciyaarta kala dhiman laakiin waqtigu wuxuu sii socdaba waxay ila muuqataa inay aad u adag tahay in AI-ga laga guuleysto laakiin halka guul ee mar halka mareen ka guuleystay ayaa waxay u muuqatay in xabadtaasiba inagu filan tahay waxaan arkayay tiyo badan oo wadooyinka yaacaya oo aad iyo aad guusha markaa ee Lisuda ugu faraxsan sidan inaynu qod doonto ma rajaynaynin mana aaminsanayn inaan xataa hal ciyaar aan guulaysanayo runtii aad iyo aad baa laygu hambalyayay inaan markaa hal ciyaar aan guulaystay markii 3 jeer isku xigta layga guulaystayna markaas ma faraxsanayn guushayna aad bay qiimo igu lahayd wax kale oon ku darsanayaana dabcan ma jirto ninkii AlphaGo sameeyayna waxa uu yidhi guusha Lisuda runtii waxa ii caddaysay maskaxda bini'aadamka iyo awoodda ay leedahay waayo maskaxda Lisuda awood waxay u yeelatay AlphaGo inay ka badiso ay khalkhal geliso haddana ku soo dhawaaday ciyaartii 5-aad oo ah tii u dambeysay Lisudana waxa uu ugaadhsaday AlphaGo meesha ay tacifka ka tahayna wuu fahmay maanta oo ah ciyaartii u dambeysayna waxa uu rajaynayaa inuu bal mar labaad ka guuleysto Mr. Fana waxa uu yidhi ana waxa ila muuqataa AlphaGo in khaladkii markii hore ay sameysay oo kale inaysan mar labaad samayn doonin laakiin yaa ka warhayaa waxaana laga yaabaa inay iman doonto Lisudana hadda kalsooni badan buu isku qabaa waxaana laga yaabaa Lisuda inuu helay hadda furihii lagu furi lahaa AlphaGo Lisudana waxa uu yidhi arrinta aad ka iiga yaabisay waxay ahayd in AlphaGo ay dhammaantan ina tusisay tallaabooyinka bini'aadamku u qaadayo ee isaga ula muuqda adeega iyo hal-abuurnimada inay tallaabo iska caadiya ay unu ay tahay waxayna ila tahay in arrintani nidaam cusub ciyaarta Go ay gelin doonto oo AlphaGo ayaa haddana koobtankana ku guuleysatay oo arrintaasi aad bay iiga niyad jabinaysaa nasiib darro waxay ila tahay Lisuda in hadda laga jaanis fiican yahay oo wuu is dhiibayaa miyuu is dhiibay waxay ila tahay inuu is dhiibay شكرا ألف جو كوليست ninkii AlphaGo sameeyay ayaa yidhi arrintan runtii waxay ila tahay in inay ka mid tahay dhacdooyinka noloshaada hal mar u dhaqaa runtii noloshaydana waxay igu la yaabka bannaa in abid qabto ay arrintani tahay waxayna noo tahay riyadii aanu 20 sano aanu diidaynay inaanu maanta xaqiijinay mid ka mid ah injineeradii ee AlphaGo-na waxuu yidhi
arintan kaliya waxaan ku bilownay cilmi-baaris bilow ah oo aan sameynay. Waxaan isweydiinay in ciyaartanku kombiyuutarku ma ciyaari karayaa. Arinteena waxayna la gashay markii dambe heer aanan xataa rajaynaynin. Runtii kooxdeedana aad iyo aad baan ugu faanayaa. Mid kale oo kamid a kooxda AlphaGo-na wuxuu yidhi, waqtigii aan bilaabay artificial intelligence-ga waxaan ahaa 4-5 jir. Runtii AI-gana aad baan u xiiseynayay. Dad badanna way niyad jabin jireen. Waxayna odhan jireen, waxaanad ku waalan tahay mustaqbalka, wax mustaqbal u leeyahay ma jirto. Laakiin runtii 5 sano markii ka soo wareegtay, 5 sano kadib waxaanu maanta maranaa heerkan maanta la wada arkayo. Master Lisirana waxa uu yidhi, waayo aragnimadaadii hadda way korodhay. Casharada uu AlphaGo ay barteena waxyaabo kale ayaan ka samayn doonaa. Waxaan hadda dareemayaa mahadnaq. Hadda ayaana helay sawti aan u ciyaarayay Go. Waxaana xaqsaday in doorasho wanaagsan ahayd markii aan doortay inaan ciyaaro ciyaarta Go. ciyaartana waxay ii ahayd khibrad aanan weligay iloobi doonin. Ugu dambeyntii dokumentarigiina halkaas inoogu dhammaaday. Dabcan sababta aan dokumentarigan usoo turjumayna markii aan daawaday runtii aad iyo aad baan uga helay. Markaana waxaan jeclaystay daawadeesheena maognahayna inaan la wadaago. Ugu dambeyntii markaa bal dokumentarigan iyo waxaa kaaga baxay iyo bal aragtida waxaa tahay insha allahu qayb dokumentariga kusoo qori doontaa. Runtii qodobka kale ee muhiimka ah in la baraarujina waxa weeye DeepMind oo ah dabcan shirkadda hadda sameysay artificial intelligence-gan ama AlphaGo, ciyaartu Go bay ahayd, laakiin maadaama computers laga dhigay Alpha raaceen magaca AlphaGo buu la baxay. Marka hadda DeepMind waxaan arkay mar dambe oo sii baaray, waxaan ogaaday in markii dambe Google-ku ay iibsadeen shirkaddan AlphaGo, lacagta ku iibsadeen ma qiyaasi karaysaa? Waxay ku iibsadeen 600 milyan oo dollar bay ku iibsadeen. Dabcan taasina waa sababta hadda shirkadaha waaweyni mar walba sababtay u sii weynaanayaan. Mar kasta aan la tartami karin waxa weeye mar walba suuqa ku arkaan ama business ama wax kale oo fresh ah oo micnaha si fiican u shaqeynaya, isla markada way iibsadeen, weliba lacag qiiro caadi ay dul dhigaan. Marka hadda tusaale ahaan dadkuna dabcan waa bini aadam, qof business yar iska lahaa haddii markaa qolow shirkad weyni ay u ballanqaado lacag malaayiin dollar inay ku siinayso, dabcan adigana haddaad bilow iska tahay, marka dambe waa khasab bini aadam baa tahay, lacag baa doonaysaa, waad iska iibinaysaa. Marka hadda DeepMind waxay hoos tagtaa oo iska leh Google, waxaana magacadda la yihahdaa Google DeepMind baa la yihahdaa.